علماء دينka waxgaradka aqoon-yahaniinta ka soo jeeda deegaanada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden waxa ay tacsi u direen Allaha u naxariistay geeridii naxdinta lahayd ku timid ugaaskoodii ugaas Axmed ugaas Maxamed Cali Geesood oo lagu aasay magaalada Galdogob waxgaradka culimada diinka iyo waliba aqoon-yahaniinta kulankaasi isugu yimid ayaa waxa ay sidoo kale tacsi tiraanyada u direen eheladii qaraabadii ka baxay marxuum ugaas Axmed ugaas Maxamed Cali Geesood kulankan waxa loogu soo xaadiray tacsi geeridii ku timid ugaas Axmed ugaas Maxamed ugaas Cali Geesood inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun dadkani waa dad degan magaalada Göteborg ee dalka Sweden hablihiina hadeed waa gaarsadeen oo dhanka kale iyo hoolka kale joogan waxa lagu soo kulmay in ay isu tacsiyeeyaan beeshii ugaaska u ahaa ee beelaha Tarada Daarood oo u ahaa ugaas guud أي أتعسيان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين waxaan halkan uga tacsiyanayaa anigoo ku hadlahaya magaca qurba joogta beesha Tanada ee ku nool Sweden iyo nawaaxigeeda gaar ahaan magaalada madaxda labaad ee Göteborg ama Gothenburg inaan halkan u mariyo hawada tacsi anoo uga tacsiyanaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba gaar ahaanna beelweynta Tanada Daarood ee uu ahaa ugaaska guud ee uu ka baxay waxaan ilaahay u weydiinayaa ugaaska ilaahay abuurtay baa oofsaday inuu jannada firdawsa ka waraabiyo Abdullah Hussein Ahmed Afcad oo tacsida meesha rabo inuu ka sii wado geerida ku timid ugaas Axmed ugaas Maxamed waa geeri naxdin leh oo tiiraanya leh marka ugu horeysa waxaan rabaa in asaga u duceeyo oo waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo qabrigana uu waasiciyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaah waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo ilaah waxaan uga baryaynaa badal khayr qaba inuu meeshiisa noo fariiso intii uu noo hayay ururintii uu qabiilka ururinayay wanaagii uu ka shaqeynayay nabadii uu ka shaqeynayay intaas in noo bedesha sidoo kale uga shaqeysa Soomaali dhamaanteed wanaageeda ka shaqeysa wanaaga reer Tanada Daarood ka shaqeysa sidaas aanu ilaahay ka baryaynaa badal khayr qaba inuu noogu bedelo ilaahay ugaaskana ha u naxariisto ummadii ka tagayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhamaan dadkoo dhan gaar ahaan qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo dadkiisa hoose ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda mid kale ururiyo oo sidiisii kale samaanta iyo wanaaga ka shaqeeyo ilaahay inuu nasiiyo إن شاء الله إنا لله وإنا إليه راجعون كل وحوي ugaas Axmed ugaas Maxamed dad badan baa u soo tacsiyay marka anigu waxaan leeyahay dadkii u soo tacsiyay dadkii maanta ka qayb galay janaasadiisa waa u mahadcelinayaa waxaan leeyahay jazaakumullahu khayr kulli waa la wada dhimanayaa intii ma aragtay muslimiina intii u soo duceysay ayagana waa u duceynaynaa jazaakumullahu khayran الله هو نحرسته ugaas Axmed ugaas Maxamed Cali Geesood ayaa waxa uu ahaa ugaaska beesha Ilkaseeb ugaaska ayaa waxa lagu aasay magaalada Galdogob iyadoo waliba aaskiisa ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ay kamid ahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan caalamka Ibrahim Maxamuud Jaamac Somali Channel Gothenburg